وسير كحجينك وسارة دعا في ماتك حكومة الصومالية حلبان محمد سعيد عبد الله وحفيز كيس ستار تي في ورئيس كوسية أي كهاد لا يقضب بضن أي دولة الصومالية وقلت لك شيء إن لجوع يجلي عذر كهاليستا كورونا وحنا شاع كقاضين يسنجرين ضد عصب الله جهل يعابق كوفيد 19 دنك كلا وحو الشاج إن أي ضد كجريه ذو كصاب حنت بدل كي دولة أودن إن أي جريه ذو كبيلان دولة وحي هرئ الشاج إن أي ديوان جلسي إلا تطبكيس هل كميت كود وكبك سدي عابق كوفيد 19 حالد جود عفمات كا والله ساعتان ودك الحمد لله رب العالمين واحد باتوين بضنا شيء جين مثلاً إلا أي أرنتني أي نقص كررتي أو بشد ديسمبر الدون كوكس زايدي وزارة عفمات كنا وحوين كنا هانتي وحي تلابوين وقعدنا أي وعي جلين إيو وحي أرمكلا أو جود أهان أو يصير لوجو هرتجي لها أرنتن ديار جروجي إيو محان رهذا وحي أردنا muddadan labada bilood ee la soo dhaafay dhamaan ku jirnay hadeerna wili alxamdulillah rabbil alamin cases ku sida la socotaan cases ilaa iyo 7 ayaa aan helnay halka midana waa sida aad la socotaan waa bogsooday ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inta yare ku jirtay inay faa'iidaan mar dhaw sida la socotaan maalmo dhaweeyto waxaan magaalada Muqdisho ku qabanay shir ee wasiiradaha caafimaadka oo dhan aan isugu yeernay halkan oo istaraatiijiyadna ka yeelana arintan cudurkan soo saaiday laakiin istaraatiijiyad mar walba ayan ka marneen in adeegu uu la daadijiyo oo من قبل دكمو إلا إتولن وقارو سدي ماله هي وحكة دمينهين لوب وحلها مالها وحيستان وحلاقو ترى لها يا أديك تياله لاقو سمين لها يا يعني كشغيننا والله أنا جو وزارة عفمات كمان ديت كذا وحوان جود أهان ومد الصوماليات قفولي بقى عفمات كيسة أيو إنن كشغينه أيو سدان أديك خفن أو محمد هذاي tayan leh ina u helno run ahaantii way jirtaa in magaalada Muqdisho agaaraheeda dad badan oo adeeg caafimaad ku baahan ay ku nool yihiin sida ka dhawaajisay dad dhaqaale ahaan run ahaantii aan baheysanin u badan sida dadka barakacyaasho aad sheegtay oo aan rajaynayn ilaahay hadduu yiraahdo mid waliba in mar dhaw guryahooda ay ku laabtaan oo dagaaladan iyo dhibaatada socota ilaahay uu ka yareeyo sida la socotid wasaaradda caafimaadka meel waliba oo arimahaas jiraan hay'adihii caalamiga ayaa naga caawiya oo run ahaantii inta tabarteeda aan run ahaantii aan hadeerba ka shaqeynayno dadkana de hadda anigu hal mid baan kaliya dhihi lahaa oo waxay tahay intii waxa kan viruskan iyo la sheegay in talooyinka nadaafadda iyo qaabka ay qoysaska ay ula falgalayaan inay aad iyo aad isaga adkeeyaan oo ay ku dadaalaan si inay u dhignaadaan sidii ayagana ay ugu badqabkooda ku dadaalaan insha Allah ta'ala in uga badbaadaan dhibaatooyinkaas waa la socotaan guud ahaan xaaladda dhaqaale ee wadanka gaar ahaan dawladana cudurkan markuu soo saaidayna wuxuu culays weyn ku soo saaidinayaa mujtamaaca iyo dawladda taas ayaa keenaysa in mar waliba ummada aan ka wacyi gelino ka hortagiisa maxay leeyahay cudurkan haduu oo si fido dhibaatooyinka kala geysan kara ayaa ka badan arinta jirta oo ah in adduunku uu dadka guriyaha uu ku beelo ku biilo anaga tabartaas wili ma inaan gaarin run ahaantii wadamada horumaray oo aad ka hadashayna ma isu barbardhigi karno Soomaaliya laakiin hal mid oo aan codsanayna waxay tahay mar alla marka cudurka si fiican loo yaqaano oo aad u fahamtid wacyigelin kugu filan aad u haysatid waxaad helaysaa in aad cudurkii wuxuu yahay markaa ogaad inaad la dagaalantid meel uu ka soo gali karana aad iska ilaalisid annagoo og daciifnimadaas oo qoysaska Soomaaliya ay Soomaalida badankooda ay maalinle ay ku nool yihiin oo waalidku shaqo aadayo haddana ay adag tahay inuu guriga joogo laakiin iyadoo taa ay jirto haddana hadii uu wacyigelin ku filan uu haysto xitaa hadii uu shaqadii aadayo wuxuu aadayaa waalidkii asigoo run ahaantii iska ilaalinayo dhibaatooyinka inuu naftiisana uu ku soo saaidiyo qoyskiisana uu ku saaidiyo ama mujtamaaca guud ahaan uu wax dhibaato u geysto waxaan rajaynaynaa waxa kan inay muddo badan dheeraanin oo mar dhowba aan ka baxno anagoo dhan ilaahay hadduu yiraahdo ummada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay insha Allahu ta'ala ilaahay hala baryo ilaahayna halaga baryo in wax kani uuna dhaafiyo dhibaatadiisa ilaahay uu noo yareeyo insha Allah Firdaws Hawaii Star TV.
مقدشو.